أبوان حسن سليمان دخل لاب صالح oo kamid abwaanada waaweyn ee reer Soomaaliland oo badii warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka deeriyay xaaladda guud ee ku sugan yihiin dugsiyada dawliga ah isagoo sheegay in dugsiyadaasi ay dul hoganayaan aqoon darro iyo macallimiin darro waxaanu isbarbardhigay isagoo hadalkiisa si wata abwaanku macallimiinta labada dugsi kala dhigta waa dugsiyada dawliga iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay waxaanu sheegay guud ahaan bayna ardayda dhigata dugsiyada dawliga ee aanay helin macallim min tayare waxaanu taasi ku sababeyay lacagaha iyo xadiga lacagaha ay qaataan dugsiyada gaarka loo leeyahay waxaanu si gaar ah farta ugu fiiqay dugsiyada dawliga ay u dhow yihiin inay xirmaan isagoo si gaar ah u eegay in qaar ka mid ah dugsiyada dawliga ay hadda qayb ka mid ah xirmeen adan kale abwaan xasan sareeban dhuxul laab saalax waxa uu fariin u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland taasoo ugu baaqay in guud ahaan ba scholarship ka dhawaan sheegtay inay bixinayso isla markaasina ardaydi labadii sano u dambeysay dareeso ay u dirto ardayda dugsiyada dawliga taasoo uu sheegay in hadii ay saasi dhacdo aanay ardayda dawliga aanay top 10 ka ama kaamaha ugu horeeya aanay waxba kaga jireen isla markaasina ardayda loo baahan yahay in scholarship loo diro ay yihiin ardayda dawladda dhigta kaasoo uu ku sifeeyay badiba ardayda wax ka barata dugsiyada dawliga inay yihiin ardayda danyarta u badan waana kan soo baaqaysi diraya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay shaacisay in dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo 300 arday laga helay isla markaana ay gobolada dalka u qaybisay cid diyaarinta daneynaysaana ay faylasha soo xireynayso waa tallaabo guula waa wax wanaagsan laakiin ardayda dalku waa kala xaalad waa kala duruuf waana kala dhaqaale tusaale ahaan ardayda dugsiyada gaarka wax ka barataa waxay bixiyaan $700 ilaa $100 waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd kuwa dugsiyada dawladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5 macallimiinta joogana macallimiin maaha tayo fara badan leh oo macallimiintii tayada lahay dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan taasi waxay ku tusaysaa inaanay labada arday tartami karin taasi waxay ku tusaysaa inaanay labada arday tirtami karin markay sidaasi tahay anoo si hubsiima leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka iyo gobolada dalka qaarkood dugsiyada ku yaalaan tegey waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aad u liidato laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd inankii aabihii askariga ahaa inankii aabihii kuuliga ahaa inankii aabihii waashmaanka ahaa ardayda noocaasa ee danyarta wax ka barata tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada waxaa u jiray dugsiga sare ee Faarax Oomar way tegi kartaan fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan taasi waxay ku tusaysaa ku baraarug la'aanta wasaaradda 700 oo macallin baa ka howlgalay wasaaradda waxbarashada haddana dugsiyadeedii baa sidana waa xaaladaha qof kastoo inaga midii uu qiyaasi karo wasaaradda waxaan u soo jeedinayaa ardayda scholarshipka loo dirayaa inay noqdaan kuwa dawladda ee danyarta ah 300 ugu sarreysay waxay wasaaraddu sheegtay in labadii sanadood ee ugu dambeysay marka la eego ardaydii grade B iyo grade A ahayd la qaadayo hadday sidaasi tahay 5 sanadood ee ugu dambeysay ardaydii dawladdu safka hore kuma jirin bay ka dhigan tahay marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa in xaaladahaasi waxbarasho ee dalka ay eegaan hadalkan ka soo yeedhay abwaan xasan saleeban dhuxul laab saalax ayaa wuxuu imanayaa dhawaamadkii wasaaraddu ay shaacisay in scholarship in ka badan 300 oo arday ay u direyso taasoo ay tilmaantay in labadii sano u dambeeyay ardaydii u sarreysay ay u diri doonto waa qadar ismaaciil maxamed khadar dhambaar iyo aadan madani muqbahiya caalamka badda Stone 4 TV magaalada Hargeysa